halkan insha Allah saaka maalintii labaad ee shirka tiknoolajiyada ICT ga waxaan ku soo bandhigi doonaa kobanigaygan Nanotech laba program ama laba service oo soo korinay. Horta Nanotech waxa weeyaan fikrad ka timid dhalinyaro ku tacaalugda tiknoolajiyada aan baratay 2000 late of 2020 ayaa la sameeyay. Waxa ay qabataa serviceka, waxa kale oo qabataa inay supplieska iyadana saasoo kale dadka ka iibiso. Waxa weeyaan shirkadanu shirkad doontay inay gufayso meelo bannaana oo technology-ga. Inta badan technology-ga inaga waxaa dhacda fiidaransi baa jiro, waa la isku soo noqnoqdaa fiil jiray ayaa dhalinyaro kalena timaada. Dabeetana ambo meesha way ka wada baxaan, ambo maxay ahayde way mid keliya ka soo baxda. Marka labadeeda service baan toos u gelayaa go to slide 5. Yes. Waxaan ka sheekeynayaa IT procurement. Teermka la yidhaahdo IT procurement wuu inagu cusub yahay runtii. IT procurement waxa weeyaan we will identify, procure and supply your full range of IT surface systems and solutions. Waxa weeyaan tusaale ahaan inagu tiknoolajiyada waxay ka timaadaa baahida customer-ka. Baahida customer-ka markay ka timaado, inta badan customer-ku cid buu iskala tashadaa, qof buu iskala tashadaa, computer soo iibiso, printer soo iibiso, waxa soo iibiso, hadhow uu soo qaataa, meeshiisi buu keenaa, way isdabooli waayaan ama qaar buu tuuraa. Anagu waxaanu samaynaynaa, marka ugu horreysa meesha, anaga identify garanaynaa, qalabkaad u baahnayd baanu kuu sheegaynaa, waxaanu ku siinaynaa supplies-ki. Anagu waxaanu ku siinaynaa marka full report dhammaystiran. Haddii anagu aanu ku procure garanayno, waa halkeeda. Haddii kalena every supplier ayaad ka procure garaysan kartaa. Marka service-kaas waa service runtii daboolay dhib fara badan oo imika waddanka ka jirta. Waxaanay meesha ka saaraysaa ciladii ahayd waxa iwaalay qof IT waan garanayaa. Waanay ku badan tahay printer la tuuro, computer la tuuro, kuniya dheeraadan bal lacag fara badan computer ay uga baxday. Ayaad u imanaysaa markaasoo ay ciladan baa iga haysataa. Kadib markaad eegto wax weeyaan wixiisa iyo waxaan isu waafaqayaan, kadibna lacag kale ayaa qofkii ku noqonaysaa. Markaasi taa meesha aan uga saarno, waxaan u sameynay IT procurement oo special ah oo maxay ahayday ka duwan waxyaabihii kale. Serviceka kale okay. Serviceka kale ee maanta aan ka sheekeynayna waxa weeyaan waa managed printer service. Managed printer service waxa weeyaan imika waxaynu naqaanaa printerka oo ka xumaada. Imika waxaynu naqaanaa printerka oo ka xumaada oo meel printerka lagu hagaajiyo la geeyo, ama printerkaagu uu ku hagaagi, ama maxayda uu ka xumaan doonaa. Qaybtan waxaan ugu talagalay amba ay qabanaysaa managed printer service waxa weeyaan service cusub waddanka hore ugama jirin. Waxaan find the right printer. Marka koowaad, intaanad printerka iibsan ayaanu kaala talinaynaa printerka saxda. Printer keliya ma aha, laakiin waxaa jira family sida scannerka iyo copierka iyo printerka waa family noocaasa. Waanu kaala talinaynaa, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa ka saxda ah ee aad iibsanayso ee kugu shaqeynaya. Second, wuxuu noqonayaa full service for your printer. Printerkaaga anagaa kaaga shaqeynaynaa. Cilad hadday ku timaado systemkiisa hadduu wax noqdo, anagaa serviceka ku qabanaynaa. Ta saddexaad waxa weeyaan your system, your printer system management. Printerkaaganu horta printerka mid aynu isla ogaanay amba family-gaasu waxa weeyaan shayga maanta haddii uu kaa istaago aana tallaabo qaadi karin. Waynu naqaanaa baanankeenna, waynu naqaanaa kombaniyadeenna dhammaantood ma dhaqaaqi karaan. Haddii kombiyuutarku kaga xumaado, kombiyuutarkaad u gudbisaa mid kale yaala, laakiin every xafiis inaga hal printer baa yaala. Haduu istaagana ama network buu ku xidhan yahay oo group dhan baa ka shaqeynaya, ma shaqeynayo. Marka system kanu muxuu kaga duwan yahay shaygii inta printerka la keeno meel laga hagaajin jiray?
waxa weeyaan anagu systemka printerradaada oo dhan ayaan doonaynaa inaad adigu fii mar bixiso dabeytana wax kasta oo ka xumaada aan anagu kuu qabanno wax kasta oo ka xumaada oo kaliya ma aha warqadaha la gelinaya printerka qayb ay ka qaataan nooc ay yihiin qadka la gelinaya qayb ay ka qaataan waxa jira imka printero HP ya oo haddii ay identify gareeyaan khad aanka HP soo saartay juwanka ahayn aanad dub dambaysa khad kale ugu isticmaali karin dadka way kaga dhacdaa waxyaabahaas oo dhan markuu sameynaynaa marka fiibaad bixinaysaa yar oo kooban oo laga yaabo saddex jeer ama laba jeer in printerkaaga lagugu samayn lahaa den waxaan kuu samaynaynaa in printerkaagaas iyo xataa dabka aad ku isticmaalayso iyo waxaas oo dhan aan anagu mas-uuliyaddeeda kuu qaadno mar kasta kula joogno adiguna bisha aad fiigaas un bixiso waayo printeradan iyo waxaan waa waxyaabaha ay tahay inaanay qaban karaynin marka la eego qofka IT-ga ku jooga maanta waa kombani kasta ama meel kasta qof IT-ga baa jooga laakiin qofka IT-gii printerkaaga waxba kaagama qabanayo qadkii saxda ahaa kuuma sheegayo waxaa laga yaabaa qofka HR-ka jooga amba arminka jooga inuu qadka iska soo diro inuu waraaqaha iska soo diro in waxaasu dabeedna ay kaa xumeeyaan kombaniyadeena waaweyn waxa xaqiiq ah istoodhadooda waxaa tuulan printerro waxaa tuulan kombiyuutarro xumaaday intaas oo dhan runtii kama faa'iidaystaan dhalinyarta noocana amba adeegyada noocana haysa taas marka waxay samaynaysaa hantidii dadkan lahaana dee waxay noqonaysaa dayac la sameeyey runtii oo waxa weeyaan dee hantida wax loogu talagalay in laga faa'iidaysto dhalinyarta hawshan qabanaysana waxay tahay runtii fursad laga dayacay oo haddii hawshaasi lagu aamini lahaa inay wax badan ka qaban lahaayeen aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad u mahadsanyihin maxamed haybe waxaan ku jiraynaa showcaseska hadda waxaan u yeedhayaa shirkadda Soma Employment Solutions Cabdishakuur oo shirka Mareykan uga yimi si uu soo bandhigo servicekiisa waa mar labaad iyo dhallinyartii sacabkidii ku celiya si shalay toole meelaha waaweynka qulay ahayde maanta waa dhallinyarta ee si fiican u dhegaysta magacaygu waa Cabdishakuur waxaan ahay aasaasaha shirkadda Soma Employment Solutions waxaan nahay shirkad shaqaalaysineed tababaro iyo la talineed oo ka dhisan cariga Mareykanka shirkan laba siyaabood ayaan aad noo soo jiitay inaan kasoo qayb galno nimaadnana ta koowaad waxay ahayd markasta damacyaga iyo doonisteedu waxay ahayd sidii aan ugu heli lahayn fursado islamarkaana xirfadahooda u dhisi lahayn tiknoolojiyadeed dhallinyarta Somaliland iyo adduunkaba marka shirkan waxaan u aragnay goob aan kula wadaagi karno fikradaha iyo ku salaysan sidii tiknoolojiyada loogu horumarin lahaa Somaliland dhallinyartuna uga faa'iideysan lahaayeen talabaad shirkan waxaan u dooranay inuu noqdo fursad ay noqoto goobtii ugu horeysay ee reer Soomaaliland kula wadaagno in shirkadeeda Soma Employment ay soo degeso dalka Soomaaliland isla markaana ay ka shaqeyn doonto sidii dhalinyarta loo dhisi lahaa xirfadooda isla markaana looga caawin lahaa sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin dalka dhexdiisa ah iyo kuwa international ah markaanu labadaas siyaabood aanu dooranayba inaanu shirka ka soo qayb galno u dooranayba topic-kan maanta ka hadli doonaa waxa weeye a pathway towards progressive employer Somaliland it's not inaanu shaqala la'aanta hoos u dhigno but in the future waxa weeye in la elevate gareeyaba shaqala la'aanta percentage ugu hooseeyo noqon karno waanu noqon karnaa it's not 55% ay maanta maraysaa shaqala la'aanta dhowrsano ka hor 75 mareysa marka bal in aynu gaari karno sida Mareykanka iyo dalalka kale 3% one day next slide innagu oo aan leeyahay 3% aynu gaari karnaa yen ka hooseysa haddana carqalado badan ayaa jira oo hortaagan socio economic challenges baa jira waxaanu nahay marka runis u sheegano 40 lowest GDP dalka afraad ee ugu GDP hooseeya adduunka ayaanu nahay noqontaa soo dhan oo haddana still way noqon karnaa wali high employment rate keenu aad u sarreysa 28% qura ayaa ragga ka shaqeeya halka dumarka 17% qura ka shaqeeyaan isla markaa taas waxa sheegaysa 55% in shaqeeyaan xogtanina waxa weeye World Bankiga laba siyaabood ayuu International Labour Organization ku sheegay in shaqala la'aantan aadka u sarreysa keentay
70% dadka dhalinyarta ahi waa qolaan. Taadan waxa weeye tiknoolajiyada oo aanan aqoon fiican u lahayn. And today's world waxa qura ee rangareeya waa technology. Sanadkii hore 75% ay shaqaal la'aanto. Maanta 55% ay maraysa. Waa horumar aynu qaadnay dhanka jidka wanaagsan. Balse still 55% inaanu haano inaga oo 3 million people qura ah. Aad bay Next slide. Talkeena lama aqoonsa. Laakiin taasina kama istaajin inta la somtel iyo shirkadaha waaweyn ee kalaba billions of dollars gaaraan. Sideeba dalkeena lama aqoonsan tahay inuu ka hor istaagtaa shaqaal la'aanta oo marka shaqaal la'aan laga hadlo horumarka laga hadlo wadooyinka laga hadlo annaga dalkeena lama aqoonsan. Dalkeena lama aqoonsan maxay u istaajin weydo somtel talasoom tahabshiilka miryada waaweyn ee kale billions ka qaatay. Self-independence ayaynu isku aqoonsanay, self-independence ayaynu isku dhisnay. Taana tiknoolajiyada ayaynu ku sii wadi karnaa. Tiknoolajiyaduna waxayna ka caawin kartaa sidii dhammaantiin. Tiknoolajiyadu waa sheyga qura ee dadka qof kasta sintay. Qof kastaba intuu ka yaqaano uu kaga faa'iidaystay. Next slide. Social media. Hal mar dib u noqo. Social media ha dalka waxyaalaha aadka ugu weyn loo isticmaalo TikTok baa hadda reer Soomaaliyeed oo ku jiraan balse inaga oo social media ka faa'iideysanayna LinkedIn aad ka faa'iideysan kartaa dhamaan in badan oo halkan professionals aan isku aragnay meesha aanu iska barana LinkedIn baa Facebook nimay hayn page siyaasi oo commentina ma hayn TikTok video lagu duubayna ma hayn ka faa'iideysta LinkedIn Twitter iyo other social media platforms ka aad shaqo ku abuuran kartaan xirfad ka heli kartaan. Ta kale ee hore loogu socon karaa waxa weeye inaad orto ogaataan barataan job platformska meelaha ugu habboon shaqo ka heli kartaan. Gudwe iyo Somali jobs waa teeni dalka aad bay u shaqaysaa waad ku xidhan tihiin laakiin kuwa kale internationalka sida Indeed, ZipRecruiter kuwaasoo kalena inaad barataan. Sidoo oo kale tiknoolajiyadu sidana chance inaad shaqo ku heshaan laakiin aan ganacsi aad ku abuuri kartaan intii neeba og in aad maanta Amazon u shaqeyn kartid ganacsigiisa aad halkiisa jooga cidow meed ku jirtaa tiknoolajiyada everyday isticmaashaan iyo internetka everyday lacag laad kaga qaado waxaad u isticmaali kartaa e-trading platforms waxaad u isticmaali kartaa inaad Amazon si virtual ula shaqeysaan inaad online ganacsi ku abuurtaan ta kale ah mashiinada iyo tiknoolajiyadani shaqaalaha aan bay horseedayaan shaqala aan oo kamaniyo badan bay xirayaan waxba kama jiraan kamban tiknoolajiyad kasta iyo fikrad tiknoolajiyad oo kasta oo la keena waxay horseedaysaa in shaqooyin cusub create garaysmaan waxay horseedaysaa in easy shaqadaadi ku noqoto waxay horseedaysaa in noloshaadi ku fududaato next slide hadaba anagu maxaan Soomaa employment solution ahaan kaga qayb qaadanaynaa way forward kaas sidii maxaan idin ku soo kordhin karnaa anagu waxaan idin ku soo kordhin karnaa next slide anagu to koowaad horto qaadanay aan idin ku soo kordhin University of Jamestown waa jaamacad ku taala dalka Mareykanka gobolka North Dakota ayaan la partner gareynay jaamacadaas waa jaamacadaha dhanka tiknoolajiyada gobolka ugu fiican waxaanu ka shaqeyn doonaa sidii skills-ka ardayga Mareykanka helo midna mid hargeysa aad ku heshaan oo tiknoolajiyada ah waxaanu bilaabin doonaa koorasyo shorti ah koorasyadaas oo 99% aan rajaynayno cost ya aan la ka qaadin lacag la'aan koorasyadani waa sida cyber security ba kamida oo ku ugu horeeya aanu bilaabi doonaa cyber security maanta waa fiilada ugu shaqaala la'aanta badan ee markasta la raadinayo sidii marka koorasyadaas idinku halkan jooga xirfada ardayda Mareykan ama dhalinyarada Mareykanka si aad ku heli lahaydeen ayaan halkan idin sidoo oo kale ta skill enough ah xiisaynaysa in course-ka laftarkiisa ay dalka Mareykanka soo bartaan oo aadaan markaana sidoo oo kale even haddii halkan ku dhigatid ma aha ardayda Mareykanka soo dhigtay ka fursad banaanayo waxaanu ka caawinaynaa sidii aad shaqo uga heli lahayd dalka dhexdiisa iyo dalka dibadiisa Hanyan Bassin Success Rate Way
سنارين أنو سبانين أنو بالس كورس ترينين أنو ترين أنو مرايكة قبلنا ترينين كستو أنو مرايكة قبلنا قف شقكوا أي مشرو فان نجمعين سر سيدا أكله وحنا سمعنا كباسيتي ديفلومنت ترينينز It's not only technology donor and Romanian and Dr. Cardisno, but soft skills. Then a capacity of soft skills in our snow. Who was on the couple of minutes the leadership, communication, writing, your workplace culture? Come on. All right. Had the battery another and no blab and add to Udoa. Press the mega interview tips and tricks on the bar and the blood interview. Of course, interview Granny and Pura, Pugia. International level, your Isha, Dalka de Seven. Negotiating those trainers are that Hussein Hassan. We had Inshege, Oana, William Merit Kelukubahin, Omanta, Onanoko from Granny. In Subtitle Source, or that training blash or workshop, and Kukavanton, Haida Shakala. Intin Hussein Hassan, Inshallah. وحد أدين ديجا كنت تعا ويبسايت كسوم إمبلويمنت سولوشنز أيا توصي سكتوان جلين كرتان يسوشيال ميديا وترينين بلاشة وان دي بسوحونا يا بس ما غانا بي ترينين كو قدن بي ترينين كو قلانو طاقة قلانو كوغو هرويو نغان دونا إن شاء الله واحد رجالنا إنا نبشي وغو يران لبا تريرين يسيد تريرين با قبانو تريرين هذا عانو قباننا دالكنا عندي مسين توفري ترينا ذا عنو قبلنا لنا ترينا ما ها عنو كحولنا يا عنو نغانا نو وترينو يا باشن إنا فوا يا رب قف كيف دريفنا قف كيف رب إنه تقولوا تشيدن نفتي سنة كهر مري يطلع كنا كهر مري أمدي سنة كهر مري عاد بعد ما سنتين إن كان عصير يا شركة الدوين إيه شو الشركة لها وين يقوى يرير يو كم عدها هدي شو جنب إنتي كله إن نقلش شقي كرتبة سيدي نمبر 55% تكا هوس لوغو ديغي لها انا كو بروفيت ما ناني ما هلكن 100% وحنا نمي نمبر 55% هلكو هوس او اد لها وحنا دكو ان فايد غرينا ان اين ولا شقينا دخ مرتو ان 55 كاس اينو او خوجسنا سيدي او غاري لها نغا سير at least 40% let's end 2022 15% شغالان اد ما سنتي دماتي nidaamka macluumaadka geographic ee GIS ka loo yaqaan waa nidaam loogu talagalay in lagu kaydiyo laguna maareeyo soo bandhigista xogta dhulka ama geographic-ga taariikhan GIS ka waxaa la ixtiraacay bartamaha qarnigii 19aad fikradaha bilowgii hore loo adeegsadayna waxaa kamid ahaa xakamaynta cudurrada faafa oo ka dhacay qaarada Yurub hase yeeshee fikradaha bilowga ahaa waxaa horumariyay khabiir lagu magacaabo Roger Tomlinson oo u dhashay waddanka Ingiriiska kaasi oo hab kombiyuutar oo casri ah u beddelay nidaamka GIS ka ee dunidu ay ku caanamaashay laga bilaabo 1906-kii GIS ka isticmaalkiisu waxa uu caan ku ahaa oo lagu yaqaanay waddanka Canada iyadoo la oran jiray Canadian Geographic Information System balse markii dambe farsamada GIS ka adduunyada oo dhan ayaa fahantay waxaana caalamku ay ka dab qaateen nidaamka GIS ka ee Canadianka GIS waa adeeg kaliya ee sahli kara ilaalinta habsami u socodka iyo maaraynta goobaha ay maraan dhuumaha qaada wasakhda beebabka biyaha qaada iyo xarkaha korontada iyo isgaarsiinta ee dhulka hoostiisa mara adeega GIS ka waxaa sidoo kale loo adeegsadaa maaraynta saxmadda gaadiidka ee xadaafka maaraynta shilalka iyo masiibooyinka kale sida daadadka iyo dabka oo dhammaan dadka ka shaqeeya uu si aad ah u caawiyo adeega GIS GIS ku waxa uu leeyahay in ka badan 76 faa'iido oo dalalka caalamku ay hadba si u isticmaalaan balse 8 ka mid ah faa'iidooyinkaasi oo ah kuwa ugu muhiimsan waxa ka mid ah GIS waxa uu faa'iido weyn u leeyahay marka la qorsheynayo magaalooyinka waaweyn sidoo kale waxa uu tirtirayaa oo uu meesha ka saarayaa muranka iyo isku qabsiga dhulka waxa uu qayb weyn ka qaataa kobcinta dakhliga waxaana uu sahlayaa habsami u qabashada hawlaha culus sidoo kale waxa uu caan ku yahay inuu sahlo xaqiijinta mulkiyadaha magaalooyinka uu ka hirgalo adeega GIS waxa ay fursad fiican u yeeshaan soo jiidashada maalgashiga iyo hanashada fursado cusub Somaliland waxa ay nasiib u yeelatay inay noqoto dalka saddexaad guud ahaan qaaradda Afrika ee uu ka hirgalay nidaamka GIS-ka casriga ah waxaana ka horreeya waddamada Rwanda iyo Koonfur Afrika oo kaliya
maalin isniin ah bishii maar sanadkii 2018 madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daah furay adeega GIS ka casriga ah oo markii ugu horeysay taariikhda laga hawlgeliyay Soomaaliland nidaamkan GIS ka casriga ah oo shirkadda Chiesol ay u sameysay dawladda Soomaaliland waxa hadda si rasmi ah u isticmaashay dawladda hoose ee Hargeysa waxa sidoo kale adeegsanaya waxyaha kala duwan ee dawladda dhexe sida wasaaradda isgaarsiinta maxkamadaha iyo bangiyada oo ka faa'iideysanaya nidaamkan casriga ah ee GIS ka ee ka hirgelay Hargeysa waxaana hirgelisay shirkadda dhinaca tiknoolajiyada iyo hirgelinta adeega GIS ka ee Chiesol taas oo caan ku ah hirgelinta adeega GIS iyo abuuritaanka nidaamka tiknoolajiyada casriga ah ee loo yaqaano dawladnimada digitalka ah e-government Hargeysa ayaa nasiib u yeelatay inay hesho adeegan waxaana ay ka mid noqotay meelaha dhifka naadirka ah ee qaaradda Afrika uu ka hirgelay nidaamka GIS ka casriga ah Hargeysa waa caasimadda Soomaaliland waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu kobaca badan qaaradda Afrika waxay ku taalaa meel buuraley ah oo u dhex mara dooxa caanka ah ee Maroodi Jeex waana caasimad ay ku nool yihiin qiyaastii 1.5 milyan oo qof kobaca dhaqaalaha nabadgelyada iyo goobta ay ku taalo jiografi ahaan ayaa ka dhigtay mid soo jiidasho leh tan iyo markii adeega GIS ka uu ka hirgelay Hargeysa Soomaaliland waxa uu dhaliyay faa'iidooyin badan waxaana ka mid ah inuu meesha ka saaray jiha wareer ka taagnaa maaraynta dhulka oo waqti dheer ay maamulka ku qaadan jirtay inay ka baaraan degaan maaraynta dhulka sidoo kale muwaadiniinta ayay ku qaadan jirtay waqti aad u dheer oo gaaraya 3 bilood ilaa 6 bilood iyagoo bixin jiray lacaga badan waxaa intaasi sii dheer niyadjabka iyo noqnoqosho badan oo muwaadiniintu ay kala kulmi jireen adeegyada dawladda hoose ee Hargeysa waxaana intaasi raacda dakhli badan oo dawladda hoose kaga lumi jiray isticmaal la'aanta farsamada GIS haddaba maxay farsamada GIS ku soo kordhisay shaqada dawladda hoose ee Hargeysa waxaa kow ka ah in la saxay khariidada ama maabka guud ee magaalada oo dhammaanteed lagu xareeyey khadka GIS ka iyadoo korka laga sawiray caasimada buuruhu ay ku gadaaman yihiin ee Hargeysa farsamada GIS waxa ay horseeday in digital laga dhigo in ka badan 100,000 oo fayl iyo dhammaan waraaqaha maabka Hargeysa iyadoo taariikh ahaan faylashaasi la bixiyey ay ka soo bilaabmayaan 1995-kii iyo wixii ka dambeeyey waxaa la diiwaangeliyey dhul badan oo dadkii lahaa loo sameeyey shahaadada lahaanshaha dhulka iyo hantida maguurtada ah oo tayo leh oo ay ku kalsoon yihiin maxkamadaha bangiyada iyo laamaha dawladdu taasina waxa ay yareysay muranka dhulka waxaana ay qayb weyn ka qaadatay amniga iyo xasiloonida caasimadda sidoo kale waxaa sahlanaatay isku wareejinta ama kala iibsiga dhulka iyo hantida maguurtada ah waxaana si aad u kordhay dakhliga dawladda hoose ee Hargeysa 96% faa'iidooyinka kale ee dawladda hoose ee Hargeysa ay ka dhaxashay tan iyo markii uu hirgelay adeega GIS ka waxaa ka mid ah muranka dhulka iyo hantida maguurtada ah oo aad u yaraaday GIS waxaa sidoo kale uu horseeday in horumar laga sameeyo dhinacyada maamulka dhulka iyo hantida soo gudbinta dakhliga soo gaabinta waqtigii dheeraa ee macaamiisha iyo muwaadiniintaba kaga bixi jiray socodsiinta codsiyadooda adeega GIS waxa uu saxay khaladaadkii maamulka ee dokumentiyada lumintii dakhliga ee dawladda hoose oo yaraatay GIS waxa uu sahlay in wax laga qabto dib u dhaca ku yimaada bixinta cashuur sanadeedka waxa uu saxay oo uu meesha ka saaray si xun u qorsheynta khariidada ama maabka magaalada marka si gaara loo tilmaamo GIS waxa uu saxay dhidibada cabirka ee dhulka ee looga qiyaas qaato qorsheynta magaalada ee afka qalaadna loo yaqaano coordinates adeega GIS ee ka hirgelay Hargeysa waxa uu mamnuucay faylashii isku midka ahaa iska soo daba bixi jiray waxaana meesha ka baxay in jiga kaliya ay ku soo baxaan 2 fayl oo isku mid ah oo 2 qof ay kala sitaan Soomaaliland may lahayn nidaamka ciwaanada guryaha iyo dariiqyada ee afka qalaad loo yaqaano mailing system waana war fiican in caasimada Soomaaliland ee Hargeysa ay markii ugu horeysay taariikhda yeelatay ciwaano rasmi ah waxaana hirgelisay shirkadda tiknoolajiyada iyo hirgelinta nidaamka GIS ka ee Chiesol in magaaladu ay yeelatay ciwaanada guryaha iyo dariiqyadu waxay sahlaysaa in dadweynaha caasimada ku nooli ay adeegsan karaan adeega sibkoorka oo lagu heli karo degmada iyo xaafadda uu qofku degan yahay iyadoo laga faa'iideysanayo nidaamka GIS ka ayaa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu waxay dhawaan bilaabi doontaa hirgelinta ciwaanada ganacsiga xafiisyada dawladda iyo hantida maguurtada ah ee gaarka loo leeyahay lahaanshaha ciwaan rasmi ah waxay wax weyn ka tari doontaa kobaca dhaqaalaha iyo ku xidhnaanta suuqyada caalamka waxaa intaasi dheer in adeega GIS ka casriga ahi uu muwaadiniinta u furayo fursado cusub oo shaqooyina
sida adeega isku gudbinta alaabooyinka loo yaqaan delivery-ga, boosaha iyo ganacsiga online-ka ah oo dhammaantoodba uu gacan weyn ka geysanayo adeega GIS-ka casriga ah ee ka hirgalay magaalada Hargeysa. Ku soo dhawow xafiiska diiwaangelinta dhulka iyo guryaha ee dowladda hoose ee Hargeysa waxaad ka helaysaa adeegyo la xiriira diiwaangelinta dhulka iyo hantida maguurtada ah. Waxaana uu diyaar ku yahay adeegaasi xarunta dhexe ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo dhammaan waaxyaha kala duwan ee degmooyinka caasimadda. Haddaba, muwaadin dhulka iyo hantidaada maguurtada ah, ku diiwaangeli nidaamkan casriga ah ee GIS si aad uga badbaado muranka dhulka iyo isku qabsiga hantida maguurtada ah, iyo si aad ugu qaadan karto dayn mulkiyadda casriga ah ee lagu sameynayo. Shirkadda Geosol madaxa shirkadda Geosol Ibrahim Ciise ayaan hadda soo dhaweynayaa si uu faahfaahin dheeraad ah waliba inaga siiyo wixii su'aalaha aad qabtaan aad weydiisaan insha Allah. Ibrahim soo dhow, saaxib khaloo tuma madaxa shirkadda Geosol Ibrahim Ciise. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa runtii, ilaa shalay oo dhan waynu joognay halkan. Nin iga af Soomaali fiican oo Cabdishakuur Dayib la yidhaahdo hadalkiiba soo koobay runtii, waad mahadsan tahay Maxamed. Waxaan ku dari lahaa uun GIS-kan hadda aynu ka sheekaynay waxaa laga yaabaa inaad tiraahdaan Hargeysa qura maxaa loogu soo celcelinayaa goboladii kale ee dalka ku dhacay talo, ama hadduu waxa loo faa'iido u leeyahay maxaa Hargeysa ku koobay, ma caasimadnimada, ma halka milyan iyo barka ku noolba maxay tahay? Way fududahay meel kasta marka aad doonayso inaad ka shaqeyso, meesha ugu population-ka badan ama marka caasimadu ku taalo ayaa la target garayaa la sameeyaa. Taasay kaliftay horta inaynu ku soo horeyno. Ta kale labaad, haddii aanay jirin in dhulka ama maabinka waxa loo yaqaan la sameeyo, faa'iidooyinkan tirada badan aynu ka hadlayno ee GIS kuna suurtagal maaha. Marka waxa isku xiran dhulkii iyo guryihii iyo maabkii iyo khariirada. Intaa marka la heero ayaa loo gudbayaa waxyaalihii kale jiray ee ku saabsanaa. Haddaba maanta waxaynu eegaynaa oo aan doonayaa bal inaad xogaa aynu waqtigiina idinka qaado, waayo presentationna kaloo ka fiican oo ka wanaagsan oo dad aniga aad iga aqoon badan way joogaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan, laakiin xogaa baan ka balfalusiin doonaa bal waxaan kale. Maanta waxaynu eegi doonaa marka faa'iidooyinka GIS maabinku uu leeyahay addreska iyo cinwaanka. Cinwaanka riisanada aynu ugu baahannahay qof kasta oo muwaadin u reer Soomaaliland ah weliba da'yarta tirada badan la way dareensan yihiin. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay qalab fudud aad dunida ka soo iibsato oo qiimihiisu jaban yahay, laakiin marka aad ku dalbato qof u dirato oo tiraahibal markaad soo socoto xabad cadar oo wanaagsan ii soo qaad, ama inantu tiraahdo diricii u dambeeyey la xilinayay ii soo qaad. Yacni waxaad kaga baxaysaa inaad adigu haba online ku dalbato oo ay ku sahasho. Waxaa kaloo inaa heb aad iyo aad isagana dhibaato inoogu ah in markaynu dunida safaaradaha tagno aynu foomamka buuxinayno ama shir ka qayb galayno adreskeena layna weydiiya. Qof waliba markaa wuxuu xasuustaa qofkii ugu dhowaa, odaygii caanka ahaa iyo islaantii shumburada gidaarka ku hoos iibinaysa iyo geedkii quraca ahaa iyo reehebeliya. Intaasaynu markaa ka dhignaa adres. Marka inaynu tii ka gudubno oo aynu habka casriga ah u gudubno ayaa laga leeyahay. Haddaba shirkaddan Geosol aad qaarkiinad maqasheen laga yaabaa maxay tahay, maxay qabataa, baan iyadana xogaa idinku sheegi lahaa. Geosol runtii muddo badan bay soo shaqaynaysay, waxaa laga yaabaa Soomaalina waynu ku cusubnahay, waayo GIS kaaba ku cusub baqaarta afkooda. Waxaana wax Ilaahay loogu mahadiyaa GIS-ku muddo badan buu jiray, laakiin xilliyadii la isticmaali jiray lixdankii wuxuu ahaa kii maabinka ahaa ee manuwalka ahaa ee lagu shaqayn jiray. 90-gii buu dunida usoo gudbay oo ay Kanada ka soo gudbay Kanadi markay muudkii ka dhammaysatay jiray dunidii kala isticmaasha. Yurub iyo qaaradda Maraykanka intii kale u tagay, Afrika waxa horeeyay oo isticmaalay South Africa. South Africana
دل لغو تلمامي كرا أفريكا معها رواندا 2015 كي بلاوضي سومالنا نوحو كهير قلي 2018 كي لكن محاولي هرسان حوارها يكوك عضي رواندا إنو غيرو مو غيرين ريسان نبدن درتي دادكم فهم سنين إن perception كقلدنا ينغو بادن وعدي ما أنت وحلسو كرديو دادكو سيكلو ترجنتان dadkii nidaamkani u meesha ka saarayay dadka dhibta ku hayay ama arqalada ku aha oo iyaguna aan raali ka noqonaynin inay hirgalaan waxyaalahan oo kale ba iyaduna suurtagalnimada kamida iyo personal interest wax la yiraayo binaaadamku jeebada uu ku sito mararka qaar koon taas marka ka lifta waana caadi dunida way ka dhacdaa mar walba inay timaado in mashariicda hadda jirta ee aanu fulinay wadamada kale ama aan ka talinay marka la isku daro dadka khubarada ah ee jooga 54 sanadood dad eeriyadan e-government ka iyo GIS ka ula oo ay ba ka soo shaqeeyay ana waxa la xusuustaa waxaan joogay 10 sanadood ba waxaan aan strategic committee ga mayor of London oo hadda ra'iisul wasaaraha Boris aan strategic committee ga ku jirnay waxaan ka shaqeeyay waxa ay horumarinta magaaladaasi London sidii loo gaarsiin lahaa laga gaarsiin lahaa halkay tagto dadka qaar ba waxay ku raa warbeeshaad ka soo shaqeeyay horumarta meesha yare qarax laane kulbuhu ku dilay aad sameeyayso maxaad u barbardhigaysaa laakiin waxaan idin sheegayaa waxa ay raadaan ingiriisku kuma ahmaan sky's the limit wax way cid ku xakamayn kartaa ma jirto marka dooniso inaad gaadho halkaad u baahan tahay kaliya waxa ku filan tahay inaad carqalada hayaalo waxaan inta badan wad wada dhigaysateen u gudbi doontaan anagu approach kan u qaadanaa wax way inuu shaygu curin leeyahay inuu qiimihiisu macquul yahay in la fulin karo oo heshiis ka dhax soo baxo iyo marka dambe in la eego shaygii la sameeyay la qabtay wax tar ku sameeyay ma hir galayo dadkii wax ma u taroo ma sameeyay oo dibeeta la sameeyay yadana xafiisyo waxaanu ku leenahay dalka Mareykanka waayo qaarada Mareykanka waa tiknoolajiyada de Silicon Valley iyo wad garanaysaan iyo inagu Silicon Village bay rubnaayeen inuu Hargeysa ka sameeyna dilahayna ayay kamid tahay Somaliland headquarter kiban ka dhignay si ay shaqo la'aanta dhalinyarta haysata iyo qaarada Afrika u baahnaanaysa nidaamkan casriga ah ee e-government ka iyo technology GIS ka looga dhigo oo aanu noqonin meel fog laga keeno skill transfer ba jiro oo dhalinyarta inay bartaan oo aqoonyahankii laga helo imanka markii aanu keenay injineerada markii horeeyay 30 qof oo ajnabi ah ka shaqeynayay hadda waxaanu ka soo reebnay 2 28 kale waxa buuxiyay dhalinyarta dalka waayo mudan waxaa kala yeeduna jirta xafiis Australia oo waxaanu ka caawinaa Sydney World Agency tiknoolajiyada cusub ee casriga ah ku shaqeynayaan Sydney oo dhan Sydney ayaa wixii la sameeyo dhan marka waxaan mararka qaar kood la yiraahdaa war waa too advanced Somaliland laakiin aanu ma aaminsaniye advanced kuma aha waayo dadkeena ba advanced ba dhalinyarta hadda joogta waa very advanced marka afka lagu sheego in clients ka ama dadka la shaqeeyno de kulli shirkadahan waa taqaanaano ama website ka wad ku aragtaan ama google ka wad ku aragtaan waa shirkada caalamiga oo shaqooyin u wada qabano oo jirta waxa laga yaabaa in aanan magac jiyo sal markan wareega joogna lagu la qaban oo maay Somaliland unique ku yahay ee aanu u isticmaalna qaar kale hadda Somaliland waxa kamid ah dawladda Somaliland oo wasaaradda tiknoolajiyada aynu hadda la wadno boostadii iyo isgaarsiintii si guri walba loo gaarsiiyo een waxa kamid iyadana aynu rabnaa magaalooyinka kale ee Berbera, Boorama, Lascaanood inaynu dhawaan gaarsiinay isagana hadii la hayda oo uu ka wada hirgalo nidaamkaasi si ay cid waliba boos u lahaato oo aan Hargeysa qoran loogu xidnaan hadii la hayda waxyaalaha kale ee jirada GIS wal idin ka soo sheekeyay laakiin mid uma rabaa inaan halkan uga irfaaydeesto 1804 iyo 1830 kibe la isticmaali jiray waxa lagu xakameyn jiray xanuunadan faafa ee TB-du kamid tahay waa ree Europe TV baa laysay intoodii faraha badnayd iyo gaajo imikeena dheereg baa laaya marka way waxay kaga baxeen aqoon iyo horumar iyo wixii la jiray xilliyadaas la isticmaali jiray COVID-19 ka dib loogu soo noqday GIS ka baahida loo qabay waxa lagu koobay dadku halkay degan yihiin xaafad ugu badan yahay dadka qaadaya xanuunada ay qabaan in lagu qiimeeyo oo lagu sameeyo iyadana baahi weyn loo qabo jirta ninkan waynu aragnay hadaba waxaan rabaa inaan case study soo qaato magaalada Hargeysa Hargeysa markii hore ay maabkeedii waa tan sidee degmay ka kooban tahay qofkan garanayn waa 26kii June Koodbuur Gacanlibaax Macalin Haaruun Kobiisadan Kamey Maxamed Mooge Maxamuud Haybe iyo Axmed Magax adraykii bay nagaga xadan markaa waxaan rabnaa inaan dadka barno sub-district-kii ka sii leeyihiin magaaladii
waxay yareynaysaa in baashi qabyaalada loo oran jirayna lagu yareeyo axmed dhagax baan ahay waxaan ka sii ahay xaafada axmed cali yani magacyasi lahaanaysa ayuu sii jiraysaa halkaas lagaga gudbaya waa directionkii qolooyinka kale horumarayba ay kaga soo baxeen ee lagu sameynayay in director hargeysa markaa waxaa la qabtay baashayro waxaan u soo qaadanaa waa COVID 19 markuu dhacay baa loo sameeyo si ay dadku ugu nastaan oo ay ku sugaan ninkii design gareeyay waxa la yiraahdaa Rashid Cali Architect wuxuu kaga qayb qaatay inuu award winning ayay noqotay wuxuu kaga qayb qaatay UK small awards projects waxa la yiraahdo lagu qabto xagga architect-ka isaga ku guuleystay meesha ay raad arkaysan baa guuleystay waxay tusaale u tahay wad baari doontaane inay Soomaaliland guuleysan karto hadii looxa iyo baahsha yar ee la sameeyay iyo macnaha la isku sameeyay lagu rakibay meel aan suurta kale ahayn in laga dhiso ay ku guuleysatay taas UK oo dhan laga sheegay joornaalada ku qoran tahay maxaad u malaynaysaa waxa aan kale inu qabalnay inu guuleysan karno rajadu waa very bright marka intaa idin sheego in madaxweynuhu uu furay waa 2018kii wixii ka dambeeyay uu 19kii muhiir galay uu socday dadka hantida la dhalinyarta aan ka xumahay in aydan awoodi karin maanta inay shaqo iibsan karaan waa dhaqaale darada ka taagan iyo dhulka qaali ku yahay dadka yaqaana ay imika aad u fahamsan waa ganacsatada iyo dadkii hantilayaasha ahaa laakiin waxaan idinku bishaareynayaa hadduu nidaamkan hir galo inuu dhulku jabi doono hal riisan buu noo jabaya qofkii 2 hektar lahaa 3 hektar lahaa marka cashuurteeda la yiraahdo iska bixi dhibaato ma la wada haysan kartaa wuxuu oranaya waran iibiye baalkii qiimo jaban baa jira marka xaraashka u diyaar garoobay taasina waa mid jirta oo rajadaas ay jirta iyadana insha Allah ta'ala in Kenya oo jaarkeena ah madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo maanta weyd baan joogay waxay daah fureen nidaamkan oo qayb kamida 76-danka hal mid kamida 72-kii April 2012-ka Soomaaliland waxay daah furtay 26-kii March 2018-ka in waxyaaluhu wax ka taro oo qabtay waxa kamida maamulka dhulka habsami socodka shaqada waan soo gabagabeynayaa marka hadaan tan ka tago halkan u socda ya haajigu weynaa baa bayri markaas waad maasan taade ayay xamidu raaliha waan isku keen misaamay adigii haajiga khalas hadaan qaadanaya ay marka waxyaalihii jiray maababkeena eega sida ay ahaayeen maababkeena bal hadda eega sida ay ahaayeen halkaas uu karaya halkan buu ka galaya wada xidmaysa istabaalkan inuu raahno dabdamiska oo hadda inagu cusub la soo qaadi lahaa meel uu maro ama qofka meedka ah ambulance ka meel laga qaado ma jiro way wadooyinkii inuu dhamaan ku wada durugnay waa waxyaalo wax ka tarayo maabinkaasi hadda imika isbedel waxa waa la wada saxaya wadooyinkiina waxa laga sii wada dhigayaa inaan loo sameeyin sharci haday ku yaala dhismahaasi wado oo markay dawladdu awood u leedahay inay lacagtii u celiso oo qofkii laga raro uu ka guuro meeshii waye mustaqbal baan la taasina bixin sideedan faa'iido ayaa ugu wanaa ugu maameyn waxa kamida habsami socodka hawlaha shaqo inuu fududeeyo kororka dhaqaalaha qorsheynta magaalada documents la isku halayn karo imika certificate-ka aynu hadda bixino ee title deed-ka loo yaqaan ama mulkiyadu wuxuu leeyahay security features-ka ku jira wadamada westernka ah inaan la koobi karin la fujir garay safaarad kastana ay qabali karto marka fiisa iyo wuxuu daa u doonato ka jirto waa inay iyaduna jirto waxa kamid ah inuu dhuba inuu muranka tirada badan le maxkamadaha ka jira ee maalin walba dhul la isku haysta laba walaalaha dhul isku haysta iyo waxa isku haysta dad sidii isku ah dad ehel isku ah inuu meeshi ka saaro oo murankii dhamaado si aan qofkii faylka looga soo daba saarin waxa ka jirta iyaduna inuu soo jeedo maalgashi caalami ah maalgashi caalami ah aad baan ugu baahanahay hal tusaalaan idin siinaya jiid solo imika timid 88 qof ka shaqeeya dhalinyaro jaamacada ka soo baxay bal ka warama hadii kombaniyadu kordhaan shaqalaanta imisaynu dhimi karnaa gabigeena boo inuu yarnaa marka dhiirigelinta maalgashigu waa lagama maarmaan tan u soo daadegaya wax weey maanta iyo wasaaradda tiknoolajiyada iyo arrimaha boosta baan rabaa iyada inaan xogaha ka taataabto Soomaaliland wasaaradda runtii dadaal weyn bay wadaa sanad baan hadda soo wada shaqeynaynay Hargeysa waxa uu wada dhameystirmay buqacad kasta iyo jago kasta iyo goob kasta xataa hadii la diwaan gashanayn waxay leedahay address rasmi ah oo SIP code key international standard key inuu ku jiro waxa haga ah yes boostadu markaa waxay soo socotay oo deynaga bari hore way jiri jirtay oo xaajiga kulli garan ayaa xilligaas oo waqtiga ay joogay agaasimana ka aha 1800
تدبيا فرتن أفرت طواتن كيبا لبيه ثوان لبيه سكاشن تل بقولي لبيه سكاشن تل كم يدوبين هب كل يسكو ويداريو وسطها لسمين يلا استعماله ويتيه هتشليه أي بوستدي أي لهاية وتم هذا كلام نسمى يسنتاي United Kingdom مرك الله إجت سالهان ونصو قاعدنا كل إيش بقول شني يسطن كيبا لبلاعبن وحلو قايد شري فرتها يلوك بلوك جين شري وحنا بحين شري قف كلوج يلا عقده يعني هستريك يسال هاي اللي سو شرته وحيالو وحكت هري وحويان أو ناشنال أدريسكو أو يسمعل لنا هذا لهان يسا وحوي هاي أو وي هاي لفدبر إنه هيرجل أديك باستدو سيدا إن الله سمعنا قف كستوم وادني وحوي بهاي إنه لهذا محن كده هاي أدريس رسمي وكاره إما قد سال هم بالدسينا يا وده كتير مادة ريبوت كي نهار مرتع ما قال الله يقانو اللي ما صبر مدقينة عمر بن خطاب رود بالعدا وحق قشاء إلا إياه حقا وقشيسا تيمة دحتويد هور مريسي أبو بكر الصديق تا محكمة دمام مرتا علي بن أبي طالب تا ديح مرتا دختار كان أبو عثمان بن عفان ريسانة اللوغو بحية هدين أولين لهين بالمقعي كان قف اللي بقى ووغي ديركي ريركو غوضيكي مجايد كوا هاي سلدانكي سكيري ورقا وحيرو سبعين إنا هدا خلفاء الراشدين اسكو مخلاف سنة way shi aan ma leeyahay taas aad tii do marka ay do qaadanay de baraka badan ay ku jirtaa aan u maleeynaa soo ma hasla absolutely marka kuwi kala insha Allah taala dadano dalkan u soo gelay magac kula ha qiimo kula ha baayman doona madaxweynuhu wuxuu saaraya dhawaan gudi nagala shaqeysa magac bixinta magaalooyinka dalka oo dhan si street name iski loo sameeyo oo laga dhigo ina kan kala waayay idin ka soo baxday gabadh khatar oo istiriidada badan qaadata si iyaduna ay u timaado idin ka tagin waxyaalaha jirta ee transformation ku sameeyay dunida boostadu very the weight markii laga tago intaanu e-commerce ama technology-du soo bixin hoos bay u sii socotay boos wax la isku soo diro maxaa kor soo qaaday markuu bilaabmay e-commerce-ki ee alaabti ka taalay dibadda aad u baahatay inaad soo iibsato kor bay u soo noolaadeen ee shirkadihii boostadu ee qaran kula hayeen Somaliland postal address ku marka qiimaha suulay iyo in posti ay ka shaqeysay Somaliland oo ay ka bilaabantaa waa rajo mustaqbalkeen nagu xireysa dunida kale aynu la calaamalno ictiraafkeenu ka sheekeynaynaana waxa weeye do your homework first adigu shaqalaada qabso kadib dadku way kugu qasbanaanayaan laakiin dad kisugta aad way oo lagu yiraahdo markan airport ka soo dega warwadooyinkiina baa sidana dhaskii diba aaynkan maxaa la idin ictiraafay waan xasuustaa ra'iisul wasaaraha ingiriiska 2012 kii markii shirki madaxweyne siilan ay ka qayb galay wuxuu yiri waxaan wardeey ictiraafka madaxweyne siis ra'iisul wasaaraha wuxuu yiri ictiraafka afrika ka raadsada diblomaasiyadana iska dhisa marka waxaan ku soo gabagabeynayaa oo waqtiga iga dhacay arrimahaasi leeyihiin dhawaan waxad ka filataan hadii la hayra in ay wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiintu ay hawshaas soo bandhigato hadii aanu lahayn ama hanti lahayn aabaha baale hooyada baale adeerka baale cid kala la nooshahay diwaan gali si aynu uga badbaadno dhibaatooyinka dhulka si aynu u yeelano tirkoob dhab ah oo dalkani ku faano iyo inaynu qof kasto guri jooga uu hadhow tola adreesku doono la soo bixi kara qasab ma aheyn dhulka lahaato waxaan idin kaga tagayaa insha Allah taala Soomaaliland oo horumarta postal service ka shaqeeya iyo rajo wanaagsan oo timaada aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wixii su'aalaad haysaana insha Allah diyaar baan u ahay aad baad u mahadsantay sabirkaaga adoon ma santay ibraahim waxaan idin ka codsanaya kala feedback session baan yelan doonaa maanta waqtiga dambe marka website-kiin tad gashaan insha Allah ayadkii wixii feedback iyo su'aalaha aad shirkadaha weydiinaysaan hadii ibraahim ku socoto iyo hadii shirkadihi kale joogay ku socoto insha Allah een hadda waxaan u gudbi doonaa panel-keena saddexaad ee shirka een sidaan la wada socono TV-yadi iyo radio-yadi waa laga guuray wax loo guuray baraha bulshada bari qof ka ugu influencer kugu caansan ereygu qoro saameen dhan ay ku yeelan kara dalka iyo dadka ee waa halkii xildhibaankii wuxuu wadan banaysa hadaan social media ha ku jirin ama baraha bulshada ku jirin een waxaan halkan uga yeeri doonaa moderatorka panelka Hibaaq Cabdullaahi waxaan halkan stage ka sidoo kale ugu yeeraya Aamina Yasiin waxaan sidoo kale u yeerayaa Mustafa Cilmi dhinka ICT ga jaamacadda Eelo waxaan u yeerayaa Cabdul Qadir Cabdullaahi consultant ka wasaaradda
دنا عميريا سيدو خلو حنو يريا مصطفى آدم مدى حاشر كدا ودا كوميونيكيشن كونسلتنسي دمانتي والسلامتين والتشرف تمضاشر مانتنا لتشوكتا نوحن إن كعد صنعين اذ إنير أدبان الكنسي في عنو دقيستان بكوز حنو أركينو يهي موضوع آدم مهيمة مشكلة وين أو تاجن وقتي ذي أنا لقاها الله فاهيو سفي عن لو فهمنا بحلقها الله يوم يوم فيك نيوز كا ميس إنفورميشن كا القرآن آية واحد ترى هذا يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق فتبينوا فوحى أن مهمة إنه قف كستا أنت آنو أن ورك مركو مقلا إنه قد بين مركو ورك مقلا أنت آنو قد بين إنه فيرصلو هذا الموضوع ما أنت ففهمتي سواء أن إنه شيء دونا من اللي بدأ دونا مصطفى أو كهاللي دونا سي جود وما حي ميس إنفورميشن كو سلام مصطفى بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أقهرين لله سبحانه وتعالى ما هذا لسان شيء أنا أقول إن ير وحن يسكو حولي الدونا الموضوع قال ها وحن ستو وصوق هذا الدونا لنعيري بحنته وحن كيرا عدور دارن دونا شلي قولوا إن كيش روعدا سيف عم بوجا هذا إن لغة الصومالية لا تكسدو مركا حلا ورد واحد سلا بل ريدا تكو هذا الدون تكت حد لكن أحد بوضعك تسوب توني أنا لقب سن مركا دي ده أفكار قلادون غيره وترالي هانسة إن سيدا موضوع أكو قرآن أما عيوان كيسة وحوي إن دورك تكنولوجي وكله هي فافنتا وركا بين أوركا أما فيك نويس كحلو يقانو أما أنشرين marka anigu waxaan in yar ka hadli doonaa marka hore waxa uu asala mowduuceen inaynu fahanno disinformation ama misinformation walus macnaha laakin aad u kala duwan sida caadiga marka information maqasho de Soomaali waxa ugu dhow waa warbixin warbixintu way noocyo badan tahay warbay noqonaysa wararka warbaahinta laga sii daayo message gaar ah noqon karta laakin warbixinu baan isticmaalnaa marka sida caadiga ah qofku markuu information maqlo waxa ku soo degdegaysa warbixintu inay run tahay waa assumption ka qofku qaadanayo ama malaha uu qaadanayo warbixinta waxa been ka dhigi kara ama marin hawaabin ka dhigi kara saddex qodob mid waa misinformation misinformation ku wuxuu ku yimaadaa waa laba qaybood ama warka qaldan wuxuu ku yimaadaa laba qaybood mid qofka aqoon darro uu keentay warkan uu qoriyo aqoon darro uu keentay ama si aan ku talagalay warkaasi uga baxay kaas aan misinformation la oranayo marka MIS la raaciyo laakiin disinformation ku soo ka duwan yahay disinformation waxa weeyaan waa bread waa war loo bareeray oo loogu talagalay in wax lagu khalkhaliyo ama ha noqoto wararka qabyaalada ku saleysan ee dalkeenna ku dabaqayna ama ha noqoto wararka siyaasadda ku saleysan ama ha noqoto wararka shirkadaha lagu weerarayo ama ha noqoto wararka ashqaasta lagu weerarayo ka disinformation ba la oranaya hal marka tusaalanaya tusaasi waa film kaada filimada mareykanka wad maqasheen filimkaasi waa filimki dadka madaw ku kiciyay muxuu ahaayay in la laayo 1831 ama 1831 ama 1800 way noogeen mushkiladii lagu sameeyay dadka madaw filimaan baa ugu wacnaa filim kamida filimadii ayaa wuxuu ku dhiiri gelinayaa dadka madowda yihiin dad liita waxaan maanaa the British of nation in magaciisu ahaa waad hubin doontaan dadka madowda yihiin dad liita dad mashaqaysteyaala marka ay muhiim tahay in la laayo hubtan qoladan cadaanka cunsuriinta ke ay ku sameysmeen marka filmkaasi waxaa disinformation tusaalaha kana disinformation soo qaadanay waxa kamid ah sayn u fahanno warba maandhow laga baahiyay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda awil marka waxa lagu sheegay in wasiirku dhaleeceeyay xisbiga wadani hoggaamiyaha xisbiga wadani laakiin markii dambe been buu noqday warkaasi marka waxa warku tala gala marka waa disinformation aan oran karnaa waxaan ku soo gabagabeynayaa erey kale oo aanay nagu jirin baa jira banalka oo la dhaan mal
information mal information waxa weeyaan waa warbixin sax ah oo muxuu ahaayay sax ah laakiin loogu tala galay wax lagu khalkhaliyo waxa kamida tusaaleyada shanoolol bay soo qaadeen maana dhawid waraaqaha la qaybiyay la leeyahay madaxweynaha hore ama dawladda hore kulmiye waraaqaas waraaqo sax ah ayaa laakiin ujeedada loo qaybiyay ama cid doonta ha qaybiso in wax lagu khalkhaliyay marka anigu siyaasad uma jeedo laakiin saddexda eriban kala saaray misinformation disinformation iyo muxuu ahaay malinformation kulay team kalaan ugu tagi doonaa waxyaabihii kale mahadsan yahay mustafa sidaynu dhammaanteen ba ognahay media sida uu kala qaadqaaday maanta focuskeenu wuxuu ahaanayaa social media oo maanta ah meesha ugu badan ee informationka laga qaatay especially somaliland ama somali communityga cabdiqaadir baanu tagi doonaa cabdiqaadir wuxuu inoo sheegi doonaa roolka ay media iyo technology-da ay ku leeyihiin faafinta wararka fake-ta aad baad mahadsan tahay hibaaq sidoo kale aad baad mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha dooda haddii aan markaa kusoo dhawaado su-aasha media-ga iyo technology-yadu sida uga qayb qaato faafinta wararka been abuurka ee aan waxba ka jirin islamarkaana looga dan leeyahay in bulshada lagu khalkhalgeliyo lagu dhaawaco magac xun loogu sameeyo iyo wax lamida waxaan isleeyahay qodobkaas waxaynu fahmi doonaa haddii aynu dib u yara milicsanno qaabkii aynu mararkii hore warar ku heli jirnay wararka markii hore intaynaan social mediaha iyo technologyga aynaan wararka inaan ka helo bilaabin waxaynu ku heli jirnay ama aynu ka heli jirnay warbaahinta sida telefishinada radioga ama maxaa la dhahdaa jaraa'idada iyo magaasiinada iyo kuwa lamidka wararkaasi waxay ahaayeen warar inta badan soo mara jaranjarooyin kala duwan oo xaqiiqada warka lagu hubinayo oo ay ka mid tahay maxaa la yidhahdaa wariyaha soo duubaya inuu iska ilaaliyo waxaanu duubaya inuu xaq yahay iyo inaanu xaq ahayn tafaftirayaasha wargeyska ama telefishinka ama radioga laga baahinayaa inay ka baaraan degaan warkan inuu sax yahay inaanu sax ahayn waayo iyagaa loo qabsan doonaa beri haddii uu warkaasi noqdo been abuur ama uu qalad noqdo sidaasi lamida waxaa jirtay dadku markii maxaa la yidhahdaa yacni wararka la gaadhsiinayo maalinkii warar kala duwan baa dhacaya wararkaa kala duwan ee dhacaya kuweybaa bulshada lala wadaagaa kuweybaa se bulshada lala wadaagin iyaga laftarkooda waxaa soo shaandhaynaya oo soo kala eegayay dad khubara ah aqoon u leh dhaqankii iyo maxaa la dhahay yacni saqaafadii ummaddaasi aqoon u leh baa soo kala shaandhaynaya laakiinse imika xaalku waa sidee imika waxaynu ka helnaa baraha bulshadaynu badanka ka helnaa wararka aynu helayno baraha bulshada waxay meesha ka saareen kala shaandhayntii iyo jaranjarooyinkii kala duwanaa ee uu marayay warka in la xaqiijiyo saxaafadda marka maxaa la dhahdaa la tababarayo waxaa lagu tababaraa xagga yacni fact checkingka marka laga hadlayo if your mother says I love you check it bay dhahdaan oo ujeedadeedu ay tahay yacni wax kastoo lagu sheego ha qaadanin waayo adigu malaayiin qof baad maxaa la dhahdaa warka aad gaadhsiinaysaa malaayiinkaa qof aad gaadhsiinayso adigoo saxafiya haddii aad qaldanto malaayiinkaasina way kula qaldameen sidaas daraaddeed ba maxaa dhan wuxuu yani fact checkingku uu arrin aad u adag uga yahay saxaafadda dhexdeeda oo mararka qaarkood la yidhaahdaaba saxaafaddu waa discipline of verification wuxuuduba maxaa dhan wuxuuokay social mediaga marka loo yimaado anoon hadal kusii dheeraan social mediagu wuxuu meesha ka saaray qoladii dhexe ee maxaa dhan wuxuu yani xogta xaqiijinaya kala jeegaranayay inay sax tahay inaanay sax ahayn waayo social mediaga dhexdiisa waxaa war baahin kara ama war abuuri kara qof kasta oo maxaa la dhahda waxa weyaan yacni account social mediaha ku leh oo mobile iyo smartphone-kii haysta taasi markaa waxay keenaysaa xataa iska daa qof iska daa bots baa maxaa dhahda waxa weyaan baahin kara wararka labada kun iyo toddobiyo tobankii daraasaad la sameeyey ayaa wuxuu tibaaxayaa 23 million oo bot artificial maxaa dhahda waxa weyaan bots inay leeyihiin maxaa dhahda waxa weyaan facebook uu ku jiro 14 million uu ku jiro twitterka sidaasi lamida maxaa dhahn waxa weynaani si guud botskaasa iyaguna waxay samayn karaan maxaa dhahn waxa weynaani generate garan karaan warar been abuuri generate garan karaan marka wuxuu ka qayb qaadanayaa maxaa la dhahdaa faafitaankii disinformationka marka qaabka uu gudbinaya waxa weeye facebook uu qaabka u shaqeeyo ama social mediaga qaabka u shaqeeyo nidaam algorithm la yidhaha baa jira algorithmku waa maxay qofka userka isticmaalaya social media isticmaalaya waxa uu arkayo
waxa controlaya maxaa la noqonayaa algorithm kan iyo nidaamka algorithm ka ayaa controlaya waxa sineynta badan waxay ka yimaadaan ama qofku wuxuu like gareeyay ama uu comment gareeyay ama uu maxaa la noqonayaa share gareeyay oo experience igiisi hore ah ayaa maxaa la noqonayaa number 1 ka yimaada number 2 wuxuu ka yimaada een maxaa la dhahdaa qoraal ama sawir ama video een ay ku jirto maxaa la noqonayaa content misleading ah oo dad badan maxaa la noqonayaa uu tusinayo systemku uu tusinayo because maxaa jira advertisement tii ka qaadanayaan dadka sameeyay maxaa la dhahdaa postigaasi sameeyay marka waa inay u tusiyaan inta suurtagal ah ay qofay tusin karaan marka taasi macnaheedu waxa sheegaysa sida social media uga qayb qaadan karo een Facebook iyo yani social media kala boo uga qayb qaadan karo een faafitaanka wararka maxaa la noqonayaa been abuurka waxa arkaysa account ay ku xidhan yihiin 500,000 qof oo postigii uu soo dhigay 600 qof ay arkayaan sidee ay ku dhici kartaa iyo account ay ku xidhan yihiin 100,000 qof oo wixii uu soo dhigay arkayaan 1,000,000 qof ay arkayaan algorithm ka hadan doono markayna fahanno taas ama hadan waxaan dhisaalo ah socialka een algorithm kana wuxuu faafinaya cid walba tusaya ma hadan waxaan post posti kalena uu ka qarinaya dadkii kale ma hadan waxaan arkayna marka disinformation ku inuu faafo waxa sabab u ah ma hadan waxaan social media ga qaabka uu shaqeynayo oo ma hadan waxaan la raadinayo attention kii bulshadii ma hadan waxaan arkaysay kulli su'aalaha kale in ku sii dari doona hadii ilaahay dhaado intaas aan dib u soo koobin and imka algorithm no shake si dad midan haysto million followers laakiin u gaari 600 qorad and taasukar maxaa tiri waxa inta badan sababa social media ku qaab ku shaqeynayba ah postiyada and qaar koodna waxa weeyaan recommendation buu ku sameeyaa oo cid walba u tusa oo algorithm kiiba maxaa dhan waxaan samaxayno cid walba tuso postiyada qaar koodna maxaa dhan waxaan ma tusinay marka posti iska maxaa la dhahay waxa weeyaan very simple waxa tusaale soo qaadataan hees bari dhawayd social media ga qabsata jirta gabadhii fanaanadii maxay magacaadi maxay habi weeyd ma garanayo magaca xog maayo nimca ha nimca habi waka why heesii kale Soomaalidu ay qaadisay maxay kaga duwan tahay waxa bigreeyay maxaa dhan waxaan aan algorithm ka soo bigreeyay tusay in maxaa dhan waxaan aan in dadkii followers ka badnaa ay ku xirnaayeen midalan ka badii waxay ku faafteen maxaa dhan waxaan aan dadkii oo dhan bay ku faafteen waxa la soo dhigay maxaa dhan waxaan aan post umada ay ugu jirto faa'iido badan ay ugu jirto maadaama ay dad badan ay arag algorithm kiiba maxaa dhan waxaan aan hoos tamirayo ki kale maxaa dhan waxaan aan ka soo hoos marinay waxaanu garanaynaa midalan qof walba hadda wuxuu ku xidhan yahay dad farabadan buu ku xidhan yahay dadkan maxaad ugu xidhmaysaa waxaad ugu xidhmaysaa akhbaarta ay baahinayaan waxa ay soo qorayaan waxa ay ka hadlayaan analysis ka ay sameeyaan inaad ogaataad ugu xidhan tahay laakiin si Facebook hadda qaabkaas uma shaqeeyo uu ka gudbay qaabka markii hore ahayd Facebook hadda wuxuu shaqeynayaa waxa weeyaan een yaani less than 10% baa la dhahdaa ayaa waxa uu tusiyaa dadku wixii ay subscribe gareeyeen cidii ay follow gareeyeen ama ay maxaa la dhahdaa like gareeyeen page kooda ay ku xidnaayeen less than 10% buu tusaa waxa ay soo dhigan marka 90% waxayna soo dhigin oo algorithm kii iyo nidaamka ku yimiday ayuu tusayaa bay ka dhigantay marka qaabkaas uu shaqeynayo sidoo kale dadka aan media isticmaalaya wuxuu qayb samayn influencers and the public figure and ama politicians so taasno dooranaya ayaa aad loola react karaya so it depends on that and aminanu tagay aminu xayan digital marketing and content creator and session aminu diinaya waxa weeyaan in saameen intee leeg ayay wararka noocan ah inaanu anaku aanan si fiican u fahamsanayni kulliin Somali society walaal hibaq aad dad u mahadsantay su'aashada weydiisay marti sharafta kala duwan waxaan ku salaamay salaanta ugu qaalisan assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh saament waxay ka imanaysaa hadaba halkee bilowga markii hore sidoo Cabdi Qadir sheegay baa step by step monitoring of verification ba la sameen jiray hasa ahaatee imika cid kasto soo gaadha post bay sameeyaysa story iyo meel badan gaadhaya oo si baaxad leh u gaadhaya dadka hadaba waxa jira lack of knowledge ba number 1 jirta oo dadkeeni oo aqoon ku filan aan ku aan u haysan social media iyo sida uu isticmaali lahaayeen number 2 waxaan oran karayaa bulshadeena waxay u dhalatay bulsho marka horeba oral society oo sheekooyinka wadaagaan imko kale markan bas suuqan ka soo raaco
بس كاس دقيقة لما أمس أيوة وميت كاس توركي وصام مقلي أيو جد بنيا وربا لجوك لا فايدة سنة يا أمرونا هاتا أما بينا تابع حتى إمك أدونك وبحنا وحن أركينا إن أنا قف كاس تا أنا شير كرينا برايفسي كيسي وبلشدو دعيتها بلشاب هيستا وح إلى علينا يعني خصوصيات كهيستين مركا يدو أورل سوسايتي جاء أي بلاتفورم كيمد dadkina aqoon uma laha taasi saameen waxay u keentay bulshadii inay si baaxad weyn u sheer gareeyaan warar aan sax ahayn oo fake ah ama warar xaqiiqadoodi dahsoon tahay oo aan lahayn citation aan lahayn maxal radaya qori oo therma jiro way iska yartay inta aad helayso war meel sax ah ka soo baxay وهذا يعني في بيتشك أكو حرات يوم بده لي كريسة هذي كله بقر وراء كراء كله دوان باي إيمانيا وحن أوران كري أقانتي أور سوسايتي مركز كسر قد بق قذب صدحات باتشرا قذب كان صدحات وحن أقام كريا لايك أويرنس باتشرا أو أويرنس تدك تدك وعي جلين متشرتو لجمع وعي جلين يا إني إسك فاريفيكيشن قصة ميان أما إسك بعدان وركاس مصحبة مقالات با awareness ki madam aanu jirin waxa keentay dadkii bulshadii yaryareed ee soo kacaysay inay wax saaxiibkii sheegay markiba u rumaysto oo share gareeyo marka taasina waxa keenaysa millions of dad inay arkaan social media na sideedaba waxa u sameysantay Cabdiqaadir baa imkay ino sheegay in baaxad weyn dad weyn ay gaadho markiba daqiiqadiiba iyadoo hadii ama sponsor aan ku sameeyay ama lacag ku shubayo ama dadkaasi haday jiclaadaan oo adna ku soo dhigay iyadoo waxba lagu shubin waxaan ku soo gabagabeyn lahaa qodob yar oo aad u muhiim ah oo oran karaya maxaa la iraahdaa dadkii waa aajis wax ma faarifaad gareeyaan verification madam oo jirina yallaak awareness isku darsamay cheap internet users oo access to internet kimka aad iyo aad oo jabay positive iyo negative bay noqon karaa positive far badan uu jiraa laakiin se negative ki ayaa meesha maanta ka hadlayna negative ki madam uu jiro cid kasta oo maanta aqoon yeelata ama jahil ba ahaado ama inaanu yeelan wuxuu haystaa smartphone wuxuu ku shubanay less than 0.5 yani laba kun wax ka yar intuu ku shubto ayuu internetkiisa fudud wax u sheer gareynaya ama uu soo duubaya site oo dhinac angal qaldan intuu ka duubo oranay waxa saadhay haddii doono waxa si muu dhicin oo dhinac qaldan buu isagu ka taagnaayo si kale hawshaasi u socotayba marka intaas aan ku soo gabagabeyn lahaa imika wixii kalaana insha Allah aan waxaan gudbi doonaa Mustafa aan usually marka warfaafo ama aan mowduuc trend noqdo midhanka hadda trend baa la bixiyaa marka aan faafinta warka noocaas ah hadaf noocayay laga leeyahay ama fake warka noocaas ah aanan fake news kuma faafiyo hadafka laga leeyahay waa maxay ma attack ba aan ma dadba maal galiya possession ka